باقان رواه مركا هالكان إنا كجيدية مدعوينا جمهوريه فردالك وحان او باقيا إنو داقال لاب او دلولة إنو كودة جيستو باقان هالكان كجيدين هاي مانت كو وقت ايا هوري دالك ايا دادك اوغا صول لومي اي فضلا وحان لها متكالي هكسي لومي وقت ايا صول لومي وحان لغو قبان كري إن لقبت أي أهيد وحل لقبنا أي ولي بأي عضاين اللي قينا لقبنا واي مت كلو هدانا وحبل لو قبنا دون إن أمضى لوجسي هذا صح معه وقت جير أي كهري حل حلات كاجا مدن مدح وين هل أرن أي أيات كفر أنت إن هذا كهبابين أيان إلى هبون كاس أو أه إن هاد وإستأكتو دار الشدة إن لا هلو هالشي سياسة ذات هالشي سياسة ذات إن دار الشدة لا هلو si awood xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah marka la lagu soo doorto adiga madaxweynaha labadaas arimooda u furan yaan ugu baaqaya gunaanad walaalayaal umada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto waxaan leeyahay waxaan hadalkayga ku soo gunaanadaya inaan idin xusuusiyo waa muhiim arintan inaan idin xusuusiyo doorashadii dimuqraadiga ee ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday ee 1969kii وقت دتك هذا ما أنت مدرشان ماشان تاعن قابتن تاعن ورد أنا جوجن أما بدون كود أنا جوجن وحقيقة الدور الشديد مغراضيها وجود بيس ذلك بعد إلا ذا دور الشداس أي لهاد أوجد يا عواقب كي مذي حكم كي ديمقراطية هاي ورد أو منجو منجوري ومال كلا دقي دتك الصومالية وحقيقة قادتها كنتن صني ما أنت مروه هيسا عواقب كقدرش إني لا تعالوا هيان ولين أي وحبذ أولاد ميهين تد كان ما أنت وحي آمنين إني الديمقراطية هي الدورة شو هي صندوقة إلا آدو مدحوين محمد عبد الله فرماج هي رئيس الوزراء حسن خير هي حكومة دولة وحن لا ودكلا أو هذا أنا مدكلا إن أي ضد كصومالية كل ما هكو هجنا وضد الصحة أهيد dadka ku toosiya qaraadadka dhacay awgood waxa dalkan iyo dadkiisa ay u horseeday mahadha siyaasadeed oo ila hadda taagan sidaas daraadeed Soomaaliya ma xamili karto qalad kale oo taariikhi ah oo dhaca xilli ay ka soo bogsanayso jahwareer muddo dheer ay la tacaalaysay Soomaaliya sidaas daraadeed qofka ama kooxda maanta diidan wada tashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah ee ku saabsan doorashada qaran waa qaran dumis waana dawladdiid qofkaas qaran dumis ah dawladdiidna maanta laga wada tashado dalka doorashadiisa iyo dawladnimadiisa qofka shaki gelinayo ama kooxda gelinayso waa kooxda maxaan ku yiraahday qaran dumiska ah ama maxaan ku yiraahday dawladdiidka ah ee maanta Soomaaliya ka jirta arwaan ku soo gabagabeeyo waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ugu duceynaya in Ilaahay tubta toosan iyo talada toosan waafajiyo Soomaali badbaado nabad hor u socday u baahan tahay madaxweynaheen talada toosan Allah tusan leena waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego kororsiimooyinka aan ka hadlayay muxuu ay kororsiimada uu madaxweynuhu u hanqaltaagayo ma aha mid ku kooban isaga oo kaliya waxay gadaal ku wadataa kororsiimayaal badan waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilxilaadka madaxweynaha la sameeyo waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilxilaadka xukuumadda oo la sameeyo waxay gadaal ku wadataa kororsiimo xilxilaadka golaha shacabka kororsiimo xilxilaadka aqalka sare kororsiimo gudiga madaxa banaan ee qaranka xil xilaadka gudiye kale oo badan oo dalka ka jiro waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xasuusin u sheego gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka xilligiisa uu dhamaanaya sanadka soo socda bartamihiisa iyo ka hor dhamaanaya sharciga gudigaas lagu dhiseeyne wuxuu qeexaya markuu xilligu dhamaado gudigaas sida uu noqonayo soo noqoshadiisa in loo kordhin karo xubnaha ku jira inay soo noqdaan kulli qaanuunkaasa tilmaamay inuu gudigu maanta marka keensado mashruuc howl qabad oo kaas ka sii dambeeya waqtigaas ka sii dambeeya waa qabanaynaa ay leeyihiin hab maxaan ku iraahday diiwaangelin oo qaanuunku aanu tilmaamin laga ma sugeynin ayaga
مرنا سياسيين توال لغا سوغاي إن أي محو أي حيالات سياسادات إيو ميالا أي كلها اللابتان لكن قدiga دستوريga لغا ما سوغين ماذا حوينوهنا قرباد دا وهي أذاها الدولاد دا إيه الدولاد نمادا أو قربية كمتاهي إنو قدiga كييرسي هذا اللادا شالي إيه رب واربحنت شالي إيه كانان دالكا وحان لأقبل دونين حلقة حلاتك دتك صوماليات أي او إقمدان هي أذاها دستورغا هداي دماتو لما أقبل دون جرتان كود شعبكونا ما أقبل دونان الدويدون ما أقبل دون يعني لقين صوماليا فراق دستوري أيان لقى أبورين مرد عيس هران وما صادعين انتي أنسو جرني مركز توحان اي دماغان او اسكو داي سيدان او كالو ايمان فالحما اي قاب در رأي يوم حانكو راد لابلاب ايو صومالي او مقعيد حمادي اي مدح بدنو كعيب ودا ايا كتنالن جرتي ورماشاس ودى مجرت هورين واشيقن لور مرن وكعيل علين ودى مجرت لنعاس ودى وحي جرتها حان لايا هاي هقانك دالك هوس اسود دقانو ها او يمادينو هي ساملي دا السياسة دات اي دالك او اي اوغو هوريان محو هاي الدولة دا حبناكا الدولة دا فدرالك حزبية دا السياسة دات اي شرعيق اه بلشة دا ريتك iya intii kala looga marmin oo dhan qof kasto aan looga marmin mansabkiisa iyo meeshiisa in loogu tago talada loogu geeyo ay mudan yihiin waxaan rabaa markala ilaahay waxaan ka baryayaa in tubta toosan dhamaanteen iyo talada toosan uu nawaafajiyo soomaaliyana uu dhibaatada saaran uu alla ka qaado laakiin ilaahay annaga uu noo sheegay sida dhibka looga baxay inaan yeelnaan laga rabaa dadka soomaaliyeed qulubtoodana alla isku soo duwo xurriyad la xidhan guuradana marka la waxaan leeyahay hanbaliyo wali waa soo taaganahay waa u jeedna waxa san waana ku taaganahay inaan codkeena kor u qaadno waxa san waana la gaarayaa dadka Soomaaliyeedna waxa san yaanay ka aamusan codkooda kor u qaadana leenahay meel kasoo ay joogan ayagoo codkooda kor u qaadayo waa kan nimid xilligi la isdilay oo madaficda iyo xabadaha iyo balaayada la isku riday waa kan nimid dhig la daaday shabaab aan noogu filan yaanan gadaal loo celinin dadkan waa ka yimideen heerki ay aaminsanaayeen awoodda siyaasadeed in qoray iyo qarax lagu tagi karo waxay u yimaadeen heer ay aaminsiin awoodda siyaasadeed cod iyo sanduuq in lagu tagi karo yaan la tusinoo la dhayn cod sanduuq kuma tagi kartide qorayaad ku joogi kartaa ama ku bixi kartaa yaan dadka la tusinaan leenahay mana dadkeennuna waa ka koran si gaara mar kale waxaan hambalyo iyo bogaadan ugu dirayaa dadka reer banaadir wixii aad muddo dheer ku haminayseen albaabkeedii yaa la furay waxaan si gaar a mar kale ayagan u hambalaynayaa xildhibaanada labada aqal iyo raggii gaar ahaan u istaagay dadka ka muuqday qadiyadda gobolka banaadir oo ka mid yahay xildhibaan cabduqaadir cosoble cali iyo maxaan ku yidhahdaa xildhibaanada kale oo faraha badan oo dhammaantood har iyo habeen usoo taagnay sidii qadiyadda gobolka banaadir waxaan sidoo kale ayagana aan u hambalyaynayaa odayaashii dhaqanka iyo dadkii usoo taagnay laakiin hawshu waa meesheedii hawshu waa meesheedii hadday dadaalkeedii iyo muhiimaddeedii meeshii ay ugu mudneyd hadday taagan tahay waan u wada istaagaynaa waanan gaaraynaa maalin dadka gobolka banaadir ku nool ay dhisteen maamul ayagu ay leeyihiin oo ay uga qayb galaan nidaamka federaalka ah aad iyo aadaa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh